galabti wanaagsan daawaday halkan waa SWR Somali TV qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir wuxuu sheegay in si qasab ah ay ganacsatada ugu qaadi doonaan lacagaha canshuurta ah hadii ay u hoggaansami waayaan amarka dawladda faahfaahin ayaa idin kaga haya qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah gudoomiye degmo oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii asiga xafiiska keenay kuna dhawaaqay in bil gudihiisa hadii madaxweynaha uu doorasho ku qaban waayo ay maamulka weerari doonaan si gaar ah ayaan u eegi doonaa sidoo kale wararkeenna waxaad ku daaman doontaan madaxweyne xasan sheekh oo la qorsheynayo in isbeddel uu ku sameeyo hoggaanka ciidamada iyo tahay taliyaha ugu horeeya ee xafiiska baneyn doono waan eegi doonaa qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna maanta ku daawan doontaan waa isniin taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha 8-aad ee agoosto sanadka 2024 haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay jannalkeenna waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada degdega ah ee waqti walba halkan aan soo gelinno maasinidiin dhammaantii aan ku bilaabo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqeen in si qasab ah ganacsatada looga qaadi doono lacagaha canshuurta ah oo ay dawladdu soo rogtay haddii ganacsatadu aysan u hoggaansamin amarka ka soo baxay dawladda gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir maxamed axmed diiri yabooh oo xalay qaybo ka mid ah suuqyada muqdisho kormeerayay ganacsatada ayuu la hadlay waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ay bixiyaan ganacsatada lacagaha canshuuraha ay dawladdu ay ka doonayso wuxuu gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay in dawladda Soomaaliya wax walba oo awooddeeda ah ay shacabku u qaban karto markii ay canshuurta bixiyaan shacabka waxa uu sheegay in isbaaro aan la aqbalin in ganacsatada loo dhigto sidoo kalena waxa uu sheegay in ganacsatadu waajib ay ku tahay inay bixiyaan lacagaha canshuurta ah ay dawladdu ay soo kordhisay ee 50% ah waa kan gudoomiye yabooh oo baa ku diraya ganacsatada horta waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego canshuur haddii aan la qaadin oo dadka soomaaliyeed canshuurta aysan dhiibin meel kastoo ay joogaan dowladnima sideeda ma jirayd dowladda maalin kasta waxaa laga rabaa waxqabadaa laga rabaa waa aragteen dadkii xisaabay maaragta la soo taagan yihiin oo ay leeyihiin dowladdu waa inay wax qabataa dowladdu cadow shisheeyena ma difaaci karto mid sokeeyena ma difaaci karto mid khawaarijna maaragtay dhibka iyo mashaakilka ay dalka ku hayaan waa aragteen waxaas oo dhan waxaa looga hortegi karaa dowladdu inay awood leedahay awoodna dowladda waxaa u noqon karaa dadku inay canshuur bixiyaal noqdaan dowladda sideedaba dadkeedu waxay la xisaabtami karaan markay canshuurta bixiyaan ayay la xisaabtami karaan oo arrimaha caafimaadku la xisaabtami karaan arrimaha waxbarashada kula xisaabtami karaan arrimaha amniga kula xisaabtami karaan laakiin dowlad maaragtay oo aad waxaad u dhiibateen aan la arag haddii la iska yiraahdo dowladdii maxay wax u qaban weyd dowladdii maxay ammaanka u sugi weyd dowladdii maxay arrimaha caafimaadka dowladdii waxbarashada maxay wax uga qaban weyd dee waxaan u malaynaa meel cidlaha la iska eedaay waxaa la rabaa marka si dowladdu ay wax u qabato oo hore ay u socoto waxa koowaad oo adduunyada waa aragteen maalin kasta dowladaha na garab taagan oo intaasina soo taakulaynaya ilaa maantana na taakulaynaya waxa ay nagu taakulaynaya waa canshuur dadkooda ay bixiyeen marka dee in canshuurtii la bixi waayo lana yidhaahda maaragta dowladdii waxa qabato arrintaas iyada isma qaban karta xaqiiqada codkaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka ayuu ahaa markaana gudoomiyaha degmada xaradheere waxa uu sheegay in muddo bil gudahood haddii la qaban waayo doorashada maamulkaasi ay weerarayaan maamulkii uu qaybta ka ahaa madaxweynaha galmudug ayuuna weerar afka ah oo culus uu ku qaaday warbixintan ayaan ku eegeynaa galmudug hal sano extension ah oo xaqdaraha ay ku jirtaa doorashada ha la qabto wax la yidhahdo november iyo ma jiraan hal bilaan jaanis sihaynaa doorashada ha qabato shaqhsigaas aad u jeedaan ee sidaas u hadlayo waa gudoomiyaha degmada xarardheere ee gobolka mudug waxa uu sheegayaa in maamulkii uu qaybta ka ahaa ee galmudug uu qabanayo muddo hal bil ah in doorashada maamulkaasi ay ku qabtaan haddii madaxweynaha maamulka galmudugna doorasho hal bil uu ku qaban waayena sebtembar aan laisla gaari doonin oo cid walba meesha ay maamusho ay xoog ku sii joogi doonto sidoo kale
waxa uu sheegay in xarar dheere maamulka galmudug uusan waxba ka qaban xaaladihii ka jiray uuna wuxuuna ku tilmaamay in madaxweyne axmed cabdi kaari qorqor uu yahay shakhsi ka shaqeystay dadka deegaanka waa sida hadalku u dhigay gudoomiyaha degmada xarar dheere hal sano oo muddo kororsi ah ayuu sheegay in madaxweynaha uu xafiiska hadda uu ku joogo hadii doorashada bil gudaheedana la qaban waayo waxa uu sheegay in xoog lagu qaban doono oo qof walba meesha ay joogto ay iyada si gaara u maamulan doonto oo abood ciidan ay ku joogi doonto waa ta qayb ka mid ah khudbaddii uu gudoomiyaha degmada xarar dheere uu ku weerarayay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqoor balna la daawo galmudug hal sano extension ah oo xaqdaraha ay ku jirtaa doorashada hal la qabto wax la yiraahdo november iyo ma jiraan hal bilan janis yahayna doorashada ha qabato hadday diido degmooyinka la hayana sida maamulku maamul walba u hay doonaa biidni illaahi tacaala xoogaa lagu qaban doonaa cid aan baryaynahay ma jirto hal dollar nin waa nala ka shaqaystaa galmudug waa nala ka shaqaystaa runta aan isku sheegno ilaa waa dhimanaynaa laakiin ninkii runta sheegi waaya isagaa yuhuudi ah shabaabkana ninka ku dhimanaya waa aniga iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliya ciidanka macawisleyda xarumaha dowladda ee laga dhisay meeshan gacanta annaka ku hayna xoogga dalka soomaaliyeed iyo aniga iyo saraakiisha ciidanka macawisleyda gacanta ku haya wax qashqashaad la yidhahdo meeshan kama jiraan nadaama noo dhisan hadafkeenu waa inaan nimankaas khawaarijta aan la dirino aanna iska celinno maamulka galmudug hadda markii loo eego maamul goboleedyada kale marxalad doorasho oo adag ayuu wajahayaa maadaama siyaasiyiin miisaan culus siyaasadda soomaaliya ku leh ay xilligan ay tartamayaan horey madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqoor oo meel fagaaraha kula hadlayay bulshadii ka qayb gashay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka galmudug siyaasiyiinta mucaaradka ayuu eedan u jeediyey wuxuu kaga digay in deegaanada galmudug ay la yimaadaan hub iyo sidoo kale olole xoog leh oo dhallinyaro lasugu keenayo in halkaasi ay ka bilaabaan warbixintaas waxaan ku eegeynay muranka doorasho ee deegaanada galmudug oo gaaray heer gudoomiyihii degmada xarar dheere uu weeraro madaxweynihii xafiiska keenay markaana maalmaha soo aadan sida aan xogaha ku helnay waxaa la filayaa in isbeddel xoog leh uu madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ku sameeyo hogaanada ciidanka si gaara waxaa la wariynayaa in taliyaha ugu horeeya ee xafiiska banayn doono islamarkaana la bedelayo uu noqon doono taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal sulub axmed firin xoguhu waxay sheegayaan in toddobaadkan gudihiisa shirka ugu horeeya oo ay yeelan doonaan golaha wasiirada in ay suuragal tahay in magacaabista iyo sidoo kale isbeddelka taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed uu dhaco taliye sulub muddadii uu joogay xafiiska ciidanka booliiska soomaaliyeed eedeemo kala duwan ayaa loo jeediyey iyadoo sidoo kale magaalada ay ka dhaceen weeraro badan oo ay dad shacabaha ay ku dhinteen islamarkaana kooxda al-shabaab ay fulisay guud ahaan akhyaaray wararkeenni aad kala socoteen s w l somaali t v waa naga intaa ay nabadgelyo